Salaamun calaykum. Dooda diinta TikTok ayaan maanta idin hayaa. dad badan ma la fadhiistay oo Soomaaliya oo diinta ka baxay kulligoodna waxa ku marmarsiyoonayaan quraanka waanu soo aragnay waanu soo akhrinay dugsina waanu soo galnay waa intii dhaqankii Soomaaliyeed laakiin hadda tidaahdid bal maxay tahay wadduha macnaheedu waa maxay ma garanayo wuxuu markaas ku soo qanciyay dugsi baan soo maray marka cilmigii diinta waan garanaya waana qalad kow number ugu horeeyay marka waxa waa jaahilnimo number 2 haddii jaahilnimadii qofku ma oranin in wuxuu ku galaa uga baxa diinta maslaxad dadkan faraha badan ee qurbaha jooga dabada jooga ee laga saaro diinta lacag baa laga saaraa ama iskuul Christian la galiya waayo in raggan TV-yada fadhiya ee meelaha soo fadhiya in waxa shir dad dacma dad lacag siiya dad mushahar siiya oo raadigu bartaas ka hadal oo ka hadal dhalinyaradan marka waxaan leeyahay kuwa la hadlaya kuwa taxka u diraya kuwa caayaya kuwa loo aflagaadeynaya kuwa xurriyadooda taageeraya kulligoodba way boonboonayaan meesha qaladka aanay fahamsanayn waxa weeye xataa raggan doonayaan inay la doodaan doodista aad la doodisid iyo taxka aad dirisid iyo message-ka aad intaba systemku wuxuu tusayaa inay meeshii activity in xarakadii jirto xarakada ay jirtana waxay leeyihiin barnaamijkan uu wanaagsan yahay hala daayo waan gartay marka la maalgeliyaa leedahay la maalgeliyo intaas oo qof ka dagaalamay Soomaa intaas oo qof tagas diray Soomaa intaas oo qof ka dooda Soomaa wallahi wanaagsan haddii laakiin shibta laga ilaahdo way baqtiyaan sharing korto waa laba inuu qofku share garo waniyo bal dadkan waxa ka qabto ciidan culimada la hadlo ducaada la hadlo waa mid qofka laakiin likes saara waa support dambi ka weyn waan gartay ama deyn qofkaas uu gaaloobo ma ilaahay kalimatul kufr waa kalimad culus moogtay waan gartay laakiin qofkaas ala ilm wa ala bayina haduu iraahdo I like this meesha nabiga lagu caayo quraankii lagu yasayo la jarjarayo gaalni waxba kama joogo qofkaas kama foga gaalni in qofkaas ilaahay toobad keeno ayaan anigu aaminsan xitaa shahaada mar labaad loo qabto ajiib وقفك الله ويا نينك القرآن كي عاية على أدونا صعبك أتنتد نبي محمد عاية على أدونا لايكس أسهرتد أما ودنا أسهر أتورتد ده واحد لا بهاي وين وضع صعناية سيوت شكرا مركا وقالوا حكى مصكيين وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. من علامات النفاق إن كم تهي dadka ahlu iimaanka ee ilaahay rumeeyay aad u aragto masaakiin aan aqoon lahayn badan wax badan garanaynin sufaha maangaabiyo garaad laawayaal dabeetana ilaahay wuxuu ku leeyahay wayda qiila lahum aaminu kama aamana an-naas hadii la yiraahdo war dadku sida ilaahay rumeeyay idina ilaahay rumeeyo kibirkan iyo waalidan ka daaya qaalu an nu'minu kama aamana as-sufaha baylah ma waxaad naga rabtaa inaanu yeelno dadkan maangaabiyada iyo dadka wax magaratadii sida yeelaan masaasaad nala rabtaa bay leeyihiin ilaahay baa wuxuu leeyahay alaa innahum humus sufahaa walaakin laa yaclamuun iyaga safiiha baa ilaahay yidhi maangaabiyadu waa iyaga laakiin waxbaanay garanayn baa alla leeyahay subxaana wa tacaala oo goormuu maangaab garanayaa wajtanibu rijsa min alawthaan qashinka iyo qurunka oo sanamiyada caabudidooda isaga fogaada buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala waxaa kalood ka fogaataan qawla zuur hadalka baatilkee beenta ana ka fogaada xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bihi idinkoo toosaya ilaahayna aan cid kale la wadaajinaynin